markana aan ku soo dhaweeyay martida barnaamijka maanta inoogu ah Cabdiqaadir Maxamed Faarax waxa uu bartay cilmiga deegaanka. Cabdiqaadir, ku soo dhawoow barnaamijka Soomaaliya Toos Goobjoog TV ay ka daawanayaan daawadayaasha. Barnaamijka qodobo badan aan ku qaadanaynay waxaa qayb ka ah isbeddelka cimilada muuqaal waa daawanaysay ee laga soo diray magaalada Buurama oo ka mid ah dhulka Soomaalida. Qabow fara badan ayaa laga sheegay. Marka waa sidee horta guud ahaan cimilada Soomaaliya? Fadxi, marka hore waa ku mahadsan tahay sidoo kale Goobjoog arrintan bulshada ay u qabanayso aad ayay ugu mahadsan tahay. Cimilada Soomaaliya guud ahaan marka laga hadlo, Soomaaliya waxay ku taallaa geeska Afrika, waxay leedahay laba bad oo daris leh. Dhanka bari waxaa ka xiga badda loo yaqaana badda Hindiya, sidoo kale dhanka kale oo ayadani ah galbeedka, waqooyi galbeed waxaa ku teesan badda loo yaqaana Baxr al-Axmar. Cimilada Soomaaliya marka isbeddello badan ayaa ku dhacay. Guud ahaan Soomaaliya waxay leedahay xilliyo roobka ka da'an, waxay leedahay afar xilliyood: xilliga loo yaqaan jiilaalka, xilliga loo yaqaan guga, iyo xilliga dayrta iyo xilliga xagaayga. Xilli walba marka wuxuu leeyahay isbeddel cimilo oo dhaca. Tusaale ahaan, hadda waxaan ku jirnaa waa xilligii jiilaalka, oo isbeddelka ugu dheer uu ka dhaca waana xilliga abaaraha iyo dhibaatooyinka ugu badan ee Soomaaliya ka dhacaan. Dhulka marka hadda dhibaatada ugu badan ee ka dhacday oo abaarta iyo daroodka waxaa loo yaqaana waa dhulka hadda u badan ee waqooyi. Guud ahaan Soomaaliya way saameysay, laakiin dhulka buuraha leh isbeddelkaas ayaa ka dhacay. Isbeddelka marka wuxuu ku yimaadaa laba shay: mid natural ku dhaca si dabiici, iyo mid ka dhasha activity-ka humanka uu sameynayo bini'aadamka. Kan ka dhaca marka oo sida natural-ka ama dabiiciga u dhaca waxaa miisaal ahaan waxaa ka mid ah inay burkaano dhacda ama folkaano ay dhacda. Taas waxay saameyn ku yeelanaysaa cimilada ayaa isbedelaysa. Haddii qabow ahayd waxaa laga yaabaa inay kulayl noqoto, hadday noqoto kulayl ahayd qabow inay noqoto. Soo marka kan kale ayadana ah isbedelka waxyaabaha keenana waxaa ka mid ah waxyaabaha ka dhasha activity ama human activity-ka waxa loo yaqaana. Kaasoo for example waxaa ka mid ah Soomaaliya waxaa ka dhaca baabiinta dhirta oo kale. Baabiinta dhirta waxyaabaha aasaaska keena cimilada inay isbedesho ayay ka mid tahay. Waade waxyaabo badan, dhirtu faa'iidooyin badan ayay u leedahay deegaanka. Cabdiqaadir, waxaan ku diinayaa sida ay sheegtay Fadxiba, Buurama qabow badan baa ka jira waqtigan oo muuqaalkan ka daawanay barnaamijka. Marka Buurama, magaalada Buurama waa buuraley, marka buuruhu intay door ka qaataan qabowga sidiisa? Dhulka buuraleyda waa dhulka qabowga ugu badan oo Soomaaliya ka jira. Marka sida guud ahaan loo fiiriyo xilliyada marka isbeddelka waxyaabaha keen marka waxa aasaas u ah roobabkii iyo xilliyadoodii aana da'in waa isbedelada ugu waaweyn ee Soomaaliya ka dhacay ka mid tahay. Qabowgana waxaa laga yaabaa weli ma jira qoloyin research si toos ugu sameeyey oo barnaamijkaas, laakiin waxyaabaha aasaaska u ah waxaa ka mid ah isbeddel ku dhaca cimilada. Taas ayaa base u ah in uu waqtigii sidii loogu talagalo isbeddel uu ku yimaado. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Soomaaliya Toos. Waxaa marti noogu ahaa qaybta cimilada iyo isbeddelka cimilada ku yimid dhulka Soomaalida meela ka mid ah sida magaalada Buurama, Cabdiqaadir Maxamed Faarax oo aqoon u leh cilmiga deegaanka. Cabdiqaadir, aad baad umahadsan tahay inaad kaga qayb qaadatay barnaamijka Soomaaliya Toos. Mararka kale soo booqana insha allah. Fadxi, waxaynu weli ku gudbay